wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland mudane maxamed kaahin axmed oo warbaahinta kula hadlay magaalada hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay sida ay diiwaangelintu uga socoto guud ahaan dalka Soomaaliland gaar ahaan gobolada Sool iyo Sanaag waxaan wasiirku sheegay in deegaanada badan dhahar iyo talee si rasmi ah uga socoto diiwaangelinta doorashooyinka walaalayaasha wakiilada iyo soo kala deegaanka waxaan wasiirku sheegay in si habsami leh ay dadka deegaankaasi isku diiwaangelinayaan si nabadgelyo leh bay u socotaa degmada doorashooyinka waxaan ku dhahdayay in ay ka socoto ee gobolka Sanaag waxa kamid ah degmada Ceere Gaabo oo magaalada madaxda gobolka Sanaag oo gobol doorasho ah ee degmada Laasqoray degmada Baran degmada Dhar gobolka Sool waxay ka socotaa degmada Laascaanood oo magaalada madaxda gobolka Sool oo gobol doorashada ah ay ka socotaa degmada Xudun bay ka socotaa degmada Talax ayaa ka socota waa degmada doorashooyinka degmooyinkaas aad iyo aad si fiican ayaa hawshaasi u socotaa degmooyin badan oo doorashadu ama sa diiwaangelintu markii horeba ay gaadhay iyo degmooyin aanay qaarkood gaadhininba ugu jiraan laakiin si wanaagsan bay uga socotaa si nabadgelyo leh bay uga socotaa waxaa ka hawlgalaya mas-uuliyiin golaha wasiirada ka tirsan waxaa ka hawlgalaya mas-uuliyiintii maamulka gobolada gudiyada nabadgelyada iyo maamulka gobolada iyo degmooyinka ka hawlgalaya waxaa ka hawlgalaya ciidamada amniga ee Soomaaliland oo ciidanka booliska iyo ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ka qayb galaya waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa mas-uuliyiinta wasiirada ka qayb galaya hawlahaas gobollabada gobol oo xulays iyo abaabul iyo xilkasnimo iyo hawsha hirgelinteedii aad iyo aad iska saaray aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa gudoomiyeyaasha gobollada iyo degmooyinka iyaguna hawsha ka hawlgalaya oo si fiican oo xilkasnimo leh oo mas-uuliyadeed uga qayb qaatay waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa taliyayaasha ciidamada qaranka iyo booliska oo maxaan ku dhahday hawsha ka qayb qaatay iyo ciidamadooda taliyayaashooda qaybaha ee gobolada iyo jiidaha hore ee ciidamada guud ahaan ciidamada qaranka kaalinta ay ka qayb qaateen iyo booliskuna aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa waayeelka iyo waxgaradka madax dhaqameedyada ka qayb qaadanaya ee degamada iyo waayeelkoodana waan uga mahadnaqayaa iyo guud ahaan shacabka Soomaaliland taa waxay ku fulisaa isku tashiga dhaqaalaha jamhuuriyadda Soomaaliland waana cidina ka taageerin arintaas waxaan uga mahadnaqayaa suuragelinteeda wasiir madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland sida fiican aynu hawsha u galay iyo dhaqaalaheeda sidoo madaxweynuhu uga midho dhaliyay inay suuragal noqoto inay Soomaaliland maanta cagaheeda isku taagi karto oo ay iyadu hadday diiwaangelinta kharashkeeda ay iyadu maxaan ku dhahdaa dhabarka u xambaarato madaxweynaha iyo wasaaradda kala hawlgalayna aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa iyo golaha wasiirada oo arrinta go'aankaas Xamse Talxa wararka telefishinka madaxa banaani Star Hargeysa